السلام عليكم صاحبيال اسكو سو نقد ونحسن ان شاء الله muuqaalkan waxa aan kaga jawaabi doonaa su'aal aad iyo aad muhiim u ah oo markaa ku saabsan website-ka Alibaba. Yani website-ka Alibaba waa markaa company markaa laga dukaamaysto oo markaa yani ku yaala dalweynaha China, dalka China ayuu ku yaala. Yani dalka China wuxuu ku aan yahay wadan markaa yani ganacsiga iyo barnaamijyada isku caan ah. Dabcan website-kaasna halkaas ayuu markaa ka diiwaan gashan yahay. Website-kan waa website markaa dadweynaha caalamka dhan ay markaa alaabaha ka iibsadaan weeyaan. Marka su'aashu waxay leedahay waxaan ku arkay website-ka Alibaba كمبانيه marka ka diiwaan gashan oo kuwaas oo ah cargo dabcan alaabtana ku soo qaaday alaabtu waxay ku keenayaan hadii aad joogtid Soomaaliya alaabta marka yani China ay ka keenayaan oo waxay ku keenayaan Soomaaliya kuwaas oo ka qaadanaya halkii kilogram ama halkii kg waxay ka qaadanayaan lacag u dhaxaysa $2 $1 ama 0.5 waa kala duwan yihiin marka qaar baa $1 ka qaadanaya qaar baa $2 ka qaadanaya qaar baa 0.5 ka qaadanaya hadaba kambaniyadaas maxaa ka jira dabcan waxaynu wada ogsoonahay in kambaniyada marka Soomaalida marka inay qaataan markii alaabta kaaga keenayaan China lacag u dhaxaysa $8 ilaa $10 ilaa $11 halkii yani kg inay ka qaadanayaan marka waxa ay leeyihiin su'aasha yani ani xataa waa arkay markii hore oo ku wareeray marka waxaan isiri niyo adoo marka yani heli kara $1 in China lagaaga soo qaado oo alaabtada Soomaaliya lagu keeno yani maxaa yani kuwaas ka aadaysa $12 faraha badan ee Soomaalida maxaa ka aadaysa marka aan isla aragno dabcan marka halkan waa meesha marka laga seed gareeyo alaab marka waxa aad doonaysid marka halkan waxaan ku qori doonaa cargo ku qori doonaa Soomaaliya marka ku qori doonaa dabcan si arkaysid waxa noo soo baxaya dabcan waxyaabahan oo dhan ayaa noo soo baxaya marka dhalinyartu in badan halkan ay marka wax ka raadisay yani waana sax waana meesha wax laga raadiyo saxan weeyaan marka dabcan si arkaysid Soomaaliya cargo Somali cargo to China to Somali office tan ku dhufanayna dabcan si arkaysid marka si arkaysid okay raadinaya okay wuxuu naga yahay dabcan Soomaali ayuu naga yahay marka waxaan ka soo dhiganaynaa okay halkan marka aan tagno markaad ka dhiganaysid kadibna waxa tagaysaa halkan aad tagaysaa halkan meeshan wareegsan aad kliksinaysaa kadibna halkan source ay ku qoran tahay aad marka waxa ka dhigaysaa USD dollar okay kadibna waan save garanaynaa markaan isla aragno marka bal cargo-yada raqiiska ah marka dhalinyarta sheegayso ani xataa waa arkay marka hore waan ku wareeray cargo Soomaaliya okay cargo Soomaaliya kuwan dhan waa cargo-yo ay ku leeyihiin marka si arkaysid waa kuwana kan marka wuxuu leeyahay 0.85 ilaa $1 dabcan waana verified weeyaan waa badda ayuu ku leeyahay dabcan kuwan kale waa kuwana tan waa diyaarad 0.50 ilaa $2 yani Somaliland ayuu ku leeyahay shirkadan FedEx ama DHL ayaa marka lagu soo saaraya kuwan waa kuwana hadana kuwan kale waa kuwana run ahaantii waxa weeyaan waa marka waxay ku leeyihiin waa raqiis ay ku leeyihiin marka qofka markuu la hadlana wax kale u sheegayaan dabcan si arkaysid kuwan hadda waxay leeyahay 0.50 ilaa $6 inta badan alaabaha markay ku soo qaadayaan kuwan Soomaaliga lacagta ka qaadanayaan waxa u dhaxaysa $10 ilaa $8 ay u dhaxaysa ka kuma soo qaadayaan mana ogola anu ma arkin kulay inta wax ka yar hadii aad adiga taqaan way la soo wadaay kartaa insha Allah dabcan si arkaysid marka dhalinyaro badan ayaa marka arkay waxay arkeen waxyaabahan ay arkeen Soomaaliya alaabtu ku keenay adaalka halkan hadaan ku qoro Somali cargo qoran cargo shipping to Somalia from China kan kulli waa la mid yani dabcan si arkaysid sidoo kale waxaan ku qori doonaa cargo by air Soomaaliya raacina okay Soomaaliya okay waa kuna way badan yihiin ku wareeraysa hadaba kan wuxuu leeyahay kan 0.50 ilaa $6 hoos oo sii bixi kartaa kuwa calanka xataa ku soo wareeyay calanka Soomaaliya xitaa waa arki kartaa kuwa waa kuna waxay ku leeyihiin Soomaaliya ma ku jirto kuwan okay hoos daba baxda waa arkaysaa
kuwa badan ayaa markaa arkaysaa markaa kule waxaan ku keenaynaa Soomaaliya markaa alaabtan hal door ama laba door ayaa markaa ku keenaynaa aad bay u badan adiga ba raadi hadii abka ku jira Alibaba ka raadi yani dabcan marka hadaba saaxiibayaal waxyaabahan oo dhan wax ka jira yani dabcan ma leh wax ka jira ma leh waxyaabahan oo dhan wax ka jira ma leh sababtoo marka la hadashid ay isku bedelayaan waxay ku sheegayaan waxyaabahan inay yihiin wax xayisiin ah oo marka ay suuq geyn ah oo iyagu marka ay sameeyeen ay marka ku sheegayaan maaha wax ma taqaanaa yani wax maarta sax ah ma ah si arkaysid saaxiibayaal aad u badan dabcan si arkaysid 0.80 dollar naanti xawiyaan aad bay u badan yihiin China to Somalia oo kaliya daa ku qortid aad bay u badan sida arkaysid dabcan saaxiibayaal hada shirkadan waxay ku leedahay 0.53 ila 0.71 China intaan yani waa mid aad u raqiisay ku leeyahay qiimaha from China to Somalia lagu keenaya DHL anagoo isticmaalana 0.53 ila 0.79 ayaa markaa lagu keenaya waxyaabahan oo dhan runtii dabcan si arkaysid aad bay u badan yihiin waa kuwan hadana 0.50 ila 6 door shirkadan waxay leedahay cheap and fast express costs from China to Somalia waxaan ku saari doonaa DHL 0.53 ila 0.79 yani 0.79 baa laga qaadayaa halkii kiilo oo gram yani halkii kg yani dabcan si arkaysid tan kale oo mid kale way badan yihiin kuwa aad u badan ayaa markaa jira dabcan si arkaysid hadaba saaxiibayaal shirkadahan arkaysid oo dhan yani wax ka jira ma leh marka la hadashid ay isku ka bedelayaan marka kuwa Soomaalida wax dhaama ma leh kuwaas ayaa markaa ku shaqeynaya oo marka alaabtaadii si daacadnimo marka intay ku soo qaadaan marka magaalada aad joogtid ku keenan ayaa marka lacagta iska bixinaysa yani cargo-ga ama alaabta marka lagu soo qaado inta xafiiskooda u tagtid sidoo kale saaxiibayaal fadlan website-kan hadii aadan garanayn isla marka alaabaha looga dalbado fadlan ha ka dalban alaab sababtoo ah yani waxay u baahan tahay aqoon iyo xirfad inaad u leedahay markii aad dalbanayso alaabtaada waxa dhici karta inaad marka ka dalbatid company marka aad daacad ahayn ama sidoo kale aad qaab khaldan u dalbatid soo kale saaxiibayaal waxa jira course marka aan ka diyaariyay marka Alibaba website-ka Alibaba waa si fiican aad u baranaysaa course-kaas Alibaba soo kale waxa jira course kale markaan ka diyaariyay suuqa Shein iyo marka suuqa 1688.com saddexda suuqba hadaba si arkaysid website-kan ayaa marka ku arkaysaa faahfaahinta marka course-ka saddexda suuq insha Allah oo ku baran doontaa hadii aad course-kaas danaysid inaad baratid la soo xiriir marka Telegram-ka yani Telegram WhatsApp-keena nagala soo xiriir WhatsApp-kan ku soo dhufo soo kale halkaas marka waxa tirada waxaan u baahanahay course-ka marka Alibaba Shein iyo marka suuqa loo yaqaan 1688 insha Allah waxaad u baran doontaa si utus oo itaabsiya qaabka kala duwan ee marka wax looga dalbado ee marka qaabka cargo alaabta loo soo saarto soo kale saaxiibayaal fadlan soo gal Telegram channel-keena yaala qaybta description-ka soo gal waana muuqaalka xiga insha Allah soo kale waxaan soo wadaa kursooyin aad iyo aad u badan oo marka la xiriira qaabka e-commerce-ga looga dukaamaysto qaabka digital marketing-ka affiliate marketing-ka iyo marka waxyaabaha la xiga fadlan channel-ka subscribe saaro si aysan marka kursooyinkaas ku dhaafin